بسم الله الرحمن الرحيم وحانوسو قوقوبي سعودال دير وقاعتي تضبيت من عشو أنكو صومرني بلان يو قلمدوك تنتي سعودال كاسو أها سعودال شعب كصومالية تدوينا صومالية سي تيرن ووانكسن يحل كاسو نوسو دوويين يو أها دادخرير قراغا أردادا كان ستادا قيبها كالدواني بلشادا لان يرادا دومركا صوماليات سرادينتا علمادا سياسيينتا مسؤولينتا ايوصر ريان مدحوينياش دولة كبالديادا كنلان ايو كالمدوك رنتي آدي آدي آنوغا محد علنا ياسيدا واناكسن ووالتكلمادا له اي ديخان اي هالكاس نوغسو دوويين وصاعدا حبادن ايو تاقنا ايان قرحدا سيو أركان مدحضونا يدول دول أركان تاسو حنوصل بحضي فونتي دات كسومالي إني هند دول جعل تتسو دوين ونكسن بقي وحي كم أغلا يومون بيد الله دول تقال على لكي ما يسن عرق مدحويني وي ماذا أما مسؤولين سرسر وي ماذا ما يسن عرق فونتي يغن وحي كاهي دول برشو أنا غن وحي نقاهي دات برشو يدال برشو نقاهي فنتي سو ونكسن أو أد ونكسن النوسو دوين أدي أدنا وقمه العلنينا أيوه الرئيان مدحوين ياشا بلان عبدول محمد علي قاس إيوه مدحوين حاف سيدا أي فنتي أي ونكسن أدي أدنا ونكسن دوين صفر كانوا وحو أها صفر دبشسين كدبنا دبشسين وحي قصة قطها نبادين نبادين تنو حوي وخرمر وحي marka waxyaabaha soo aragnay waxa kamid ahaa Puntland ee qaybaha waqooyi waxa yaalay horumar oo stage-kii ama level-kii way dhaafeen ee dibuujisinta iyo nabadeynta way dhaafeen waxaan halkaas kula kulmay mashaariic ee runtii baaxad weyn waan qayb ka noqonay fursad ee aan halkaasii aan fursad noqotay inaan la dhex dhigno mashaariicdaas ee aan balan soo qaaday inaan dawladdu federaalka ay qayb ka qaadato ee Puntland ta konfur iyo galmudu waqooyi meesha ay isaga yimaadaan halka magaalo oo gaal kacaya yaan ka bilaawnay dibuujisinta dibuujisintaasna maalmo iyo bilo koor iyo soo jeetay soo socotay halkaas oo aan heshiis ay ku gaareen dadku walaha oo magaaladaas degan haddana nabadeynta ay socoto oo aan uga soo tagnay meeshii taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed General Abdulwali Gurud iyo team meesha jooga si ay u dhameystiraan dibuujisinta kadibna waxaan nimid konfurta galmudug oo halkaas naftigeeda aan dibuujisin weyn ka galnay cadaadu aabud waaq iyo xiraale oo wili dibuujisinta ay socoto oo meel fiican marayso oo dadka Soomaaliyeed oo walaha oo deegaankaas wada leh in ay ka gudbaan nabadeyn oo ay u gudbaan horumar ay u gudbaan iyada naftigeeda waxaan soo dhagax dhignay mashruucyo ugu horeeyay jidka dheer ee isku xira ee maxaan ku wada hadalka isku xira oo runtii aan ka aragnay burbur aad iyo aad u weyn oo nusaac meesha lagu tagay inuu socoto laga yaabo inuu 3 saac u socoto halkaas oo aan dhagax dhignay oo aan insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo annagu isku tashanayna cid Alla cidii na kaalmeynaysana aan gacan weydisanayno in jidkaas burburay oo 27 sano runtii aanan gacan la saarin inaan dib u soo celinno aan dib u dhisno si isu socodka gaadiidka iyo baa'i mushtarka iyo dadka ay u fudaato waxaan soo dhagax dhignay mashruucyo ay ka mid yihiin isbitaallo iskuulo iyo xabsiyo runtiina dadku waxay u bisil yihiin inay la shaqeeyaan dowladooda ay gacan siiyaan kow gacanta ay siinayna waxa ugu horeeya xagga amniga inay gacan ka siiyaan oo qolooyinkan dhibka nagu hayo oo ummada leenaya ay gacan naga siiyaan dhanka amniga iyada naftigeeda aan abaabuli doono si aan uga saarno goobaha ama qaybo ay ka haystaan qolooyinkan nabadgelyada ah ee galgaduud galmudug ee qaybo ka haystaan aan gacantooda ka saarno dowlaha yiraahdo bilaa soo socda duu ee biiraahdo ugu dambeyn waxa noo soo baxday dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dowlad jecel laakiin wali adeegii dowladda aysan gaarin annaguna aan ballan ku qaadnay ama aan ku dadaalin intii karaan keenna
inaan gaarsino wax alla wixii adeega ay u baahan yihiin, iyagana aan rabno inay gacan naga siiyaan sidii aan dowladda u dhisi lahayn ama aan u gaarsiin lahayn dowladda inay gacan naga siiyaan. Waxaan rabaa marka inaan baaq u jeediyo dadka ganacsada Soomaaliyeed inay hawshaan qayb ka qaataan, bacdama dowladda ay curdun tahay in ay qayb ka qaataan maalgelinta iyo dibudhiska inta aan soo sheegay, inay qayb ka qaataan dadka diaspora naftigooda inay qayb ka qaataan, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dibudhiska dalkooda ay runtii gacan ka geystaan hadduu eebba yidhaahdo. Annaguna aan organise garayno, aan abaabulno sidii meel kasta dowladda u gaari lahayd, adeegana loo gaarsiin lahaa. Si taas loo helo, waxaan magacaabaynaa maalmaha soo socda hadduu eebba yidhaahdo guddi dabagal ku sameeya mashaariicda aan soo ballan qaadnay dhismahooda, si aan ula socono waxa dhaqan galay iyo waxaan dhaqan gelin. Annagu waxaa ballan naga ah dowladdu inay qaadato qaybteeda, ee ugu horeyso adeegii inay gaarsiiso, maxaan ku irahdaa shacabkeeda adeeg gaarsiiso, maxaa yeele waxaa isku xiraaya dowladda iyo shacabka waa adeega weye. Waxaana ku dadaalaynaa dowladda iyo shacabka inay isku xirmaan oo weliba isbartaan oo ay wada shaqeyn hoose iyo ama wada shaqeyn dhow ay yeeshaan. Waxaan soo dhagax dhignay ugu dambeyntii socdaalkeenaas hobyo oo aan kasoo dhagax dhignay dekad. Dekad waa mashruuc aad iyo aad u weyn, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay niyad naga tahay inaan dalkii dhisno oo aan maxaan ku irahdaa kaabayaasha dhaqaalaha aan xoojinno, bacdamaa dalkeenu uu ku yaallo meel istraatiijiga uu ku yaallo, aan leenahay maxaan ku irahdaa xeeb dheerna aan leenahay oo 3,300 gaaraysa. Saas darteed meel kasta aan awood u yeelan karno annagoo kaashanayna maalgashi shisheeye, annagoo kaashanayna in meel walba aan dekad ka samaysano si meel walba oo dalkeena ka mid ah uu u helo dakhli, dakhli uu helo. Saas darteed taasi waa meesha noogu horreysay wey hadda dekada aan dhagax dhignay. Dekada badanna insha allah waa dhagax dhigi doonaa hadduu eebba yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.